Somalia wa edin shega sex egni ma les kadafu. Some teach wa ilmi la so du du ya da ya edin shegi wa lugu so shubi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Halkan nagala socotaan wa Some Teach Online. Maadadu waa maadada fiisikiska ahayd ee glaaska 12aad ee dugsiga sare. Macalinku waa macalinkiina Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf ku magac dheeraa Yuusuf Black. Maadada soo jeedi doona hadduu Ilaahay raado. Xisadan waxaan ku balansanayn, waxaan soo dhameynay chapter 3aad. Xisadan waxaan ku balansanayn inaan isla cover gareyno hadduu Ilaahay raado chapter-ka 4aad ama cutubka 4aad ee ciwaankiisu yahay Properties of Light, astaamaha ilayska uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa marka xisadan chapter-ka 4aad aan ku hadli doonaa oo ah Properties of Light. Properties of Light markaan ka hadalo kadib xisadan waxaa jiri doonta marka xisadan oo dhamaatay kadib su'aal fiisiga ah ee ku xusan hadiyad ayaa jiri doonta. Waxaan idinka rajayn doonaa inaad ka soo jawaabi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, Properties of Light-ka aan kaga hadli doonaa chapter-kan ilaa intee qayb uu noqonaa, shan qayb uu kaga hadli doonaa. Kow, introduction, hordhaca chapter-kan kaga hadli doonaa. Laba, source of light-kan kaga hadli doonaa. Ilaaha laga helo, ilayskan kaga hadli doonaa. Saddex, waxaan kaga hadli doonaa Properties of Light, astaamaha ilaysku uu leeyahay kaga hadli doonaa. Shan, waxaan kaga hadli doonaa Rectilinear Propagation of Light, baahida toosan ee ilaysku uu leeyahay ayaan kaga hadli doonaa. Qaybta ugu dambeysa waxaan kaga hadli doonaa Shadows, Eclipsiski iyo Binol Camera, hooski iyo madowadyadii, iyo waxaan kaga hadli doonaa duleelka kaamirada oo noo noqonayo cashciibaanka ugu dambeeya ee chapter-kan. Waxaan idinka codsanaynaa marka haddii aad channel-ka Some Teach aad ku cusub tahay inaad subscribe aad dhahdo si aad ula socoto maadooyinka kale iyo maadadan fiisikiska intaba. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan kasoo baxnay chapter-kii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa chapter-ka 3aad. Xisadan waxaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha allahu chapter-ka 4aad. Waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha allahu chapter-ka 4aad inaan kusoo koobno xisadani, maadaama uu yahay physics-ka grade 12-ka chapter-ka ugu gaaban maadaama uu yahay. Waxaan isku dayaynaa marka hadduu Ilaahay yiraahdo insha allahu inaan xisadan kusoo koobno. Aan soo socono marka, waxaad soo baxsataan buugiina physics-ka chapter-ka 4aad, cutubka 4aad soo baxsataan. Cutubka 4aad waxaa layiraahdaa Properties of Light, waa astaamaha uu leeyahay ilayska. Waa Properties of Light, waa astaamaha ilayska uu leeyahay ayaan kaga hadli doonaa insha allahu hadduu Ilaahay yiraahdo chapter-kan 4aad. Waa yahay chapter-kan 4aad waxaan kaga hadli doonaa dhahnay Properties of Light. Properties of Light wuxuu yahay marka chapter objectives, chapter objectives. Alena marka chapter objectives kaan ka hadli doonaa maxay tahay marka 4.0 waxaan uga hadli doonaa introduction, hordhaca chapter-kan kaga hadli doonaa. 4.1 waxaan kaga hadli doonaa source of light, ilaa laga helo ilayska. 4.2 waxaan kaga hadli doonaa properties of light, astaamaha ilayska. 4.3 waxaan kaga hadli doonaa rectilinear propagation of light, baahida toosan ilayska uu leeyahay. 4.4 waxaan kaga hadli doonaa shadow, hooska, eclipse, madowadyada and pinhole camera iyo duleelka kaamirada. Intaas aan kaga hadli doonaa chapter objectives-ka. 4.0 ani maana marka introduction, hordhaca muxuu yahay marka. Kow, waxaan ka hadlaynaa horta maadaama light ilaysu muxuu yahay sidiisa, horta light ama iftiin muxuu yahay. Waxaan leynaa light is the invisible energy, waa tamar aan la arkin. Invisible waa eregan visible ma, waa invisible. Ilaysku waxaan leynaa waa tamar aan la arkin, which laakiin causes, waxay sababtaa sensation, dareen of sight, aragti ah ama vision. Ergan sight iyo vision waa isku macno. Waxaan leenahay waa tamar aan la arkin laakiin sababi kartaa ama sabab u noqon kartaa dareen arag, waxaa la yiraahdaa light. The properties of light, astaamaha ilayska ama ilayska uu leeyahay waxay kale yihiin marka kow, rectilinear propagation, baahida toosan. Labo, reflection, gadaal noqodka. Saddex, reflection, qalloocsanka. Afar, diffraction, gadaalka baahida. Shan, interference. Intaas ayuu leeyahay Properties-ka marka laga hadlayo light-ka ama ilayska marka laga hadlayo. Waxaan leenahay marka 4.1 waxaan kaga hadlaynaa source of light, ilaaha ilayska, ilaaha laga helo ilayska ama iftiinka. Sun, qoraxdu, is the primary source, waa isha ugu horeysa of light ee ilays for the mankind, ee bini-aadamku ay helaan. Bini-aadamku keliya maahan, xayawaanku, dhirtu, intaba waa primary source-ga ama waa ilayska ugu horeeya ama isha ugu horeysa ilayska ee uu ka heli karo bini aadamka.
iyo xayawaankuba waxaan leenahay marka waa qoraxdu marka qoraxdu waxaan leenahay ama sun waxaan leenahay qoraxdu waa primary source waa isha ugu horeysa of light ee ilays for the mankind ee bini-aadamku ay ka helaan it's a huge ball waa wareeg aad u weyn it is a huge ball waa wareeg aad u weyn of burning gases ee hawooyinka gubta ka samaysan which taasoo imiti soo deysa marka may soo deysaa tremendous amount of light xaddi fara badan oo ilays ah tremendous waxaa layidhahdaa xaddi ama tiro aan la xisaabi karin oo xaddi ah ayay soo deysaa tiro aan la xisaabi karin oo ilays ah ama xaddi ilays ah ayay soo deysaa marka qoraxdu definition is pertaining to light qeyxitaano ka qayb qaadan doona marka ilayska wuxuu u yahay ilaa iyo 10 qeyxitaan ayaan kaga hadli doonaa marka definition iskaana kuwa waxaa ugu horeyn doono luminous substances walxaa iskooda u ifaa layidhahdaa luminous substances walxaa iskooda u ifaa layidhahdaa marka walxaa ifaa aada substances waa walxuu which produce soo saaro light ilayska by themselves nafsiyan maadaama walxaa iskooda u ifaa yihiin waxaan leenahay marka aada substances waa walxaa which produce soo saaro light ilayska by themselves nafsad ahaan they include waxaa ka mid a marka such substances walxaase qaar sun qoraxda ka mid a stars xidigaha ka mid a pining candle shumaca la guwaa ka mid a an electric bulb iyo waxaa kala mid a glubiskan electriga loo isticmaalaa ka mid a luminous substanceska nambarka labaad waxaan kaga hadli doonaa non luminous substances waa walxaa ifkooda iskooda aanu u ifin walxaa iskooda aanu u ifin waxaa la yidhahdaa marka non luminous substance ayaa la yidhahdaa substances waa walxuu which do not produce which kuwaasoo do not produce aan soo saarin light ilays by themselves nafsiyan nafs ahaantooda ilays uma soo saaraan they include waxaa ka mid a such substances walxaase qaar sida the moon dayaxa ka mid a and most of the objects dayax suugu mid yaha marka dayaxu wuxuu u baahan yahay mugdi u baahan yahay haddiisan maalinka dhammaanin dayaxu iftiin ma samaynayo saa daraaddeeda marka non luminous substance ayuu wuxuu ku jiraa dayaxu ama dayaxu wuxuu ku jiraa marka non luminous substance ayuu ka mid yahay saa daraaddeeda asiga wuxuu yimaadaa dayaxu wuxuu yimaadaa mar allaala markay qoraxdu dhacdo ama maalinku ay dhammaato ayuu yimaadaa soo maaha marka non luminous substance walxaa iskoodaana ufin ayuu galaa marka iyo qaar ka mid a walxaa number saddex waxaan kaga hadlaynaa transparent substance walxaha ilayska gudbiya la yidhahdaa tooska u gudbiya transparent waxaa waaya waxa tooska u gudbaa marka substanceskan ama walxaani ilayska ayay si toos u gudbiyaan substance waa wuxuu which allow u ogolaanaya most of light badanaa ilayska ama gabi ahaan ilaysku to bas inuu maro through si toosa dim ayaga manaa si toos inuu maro ayaa looga talagala marka walxaani transparent substanceska waxay samaynayaan waa walxaa u ogolaanaya ilayska gebi ahaan inuu si toosa u maro the include waxaa ka mid a marka substances walxaase qaar sida vacuum hawada maran clear air hawada nadiifka ah glass dhalooyinka and diamond iyo qayb ka mid a diamondka nambarka faraad waxaan kaga hadlaynaa translucent substance maadaama transparent aan kasoo hadalnay translucent aan ka hadlaynaa translucent waxaa la yidhahdaa ilayska qaar ayay gudbinayaan marka ma wada gudbinayaan transparent waxaan kaga soo hadalnay inuu ilayska wada gudbinayo laakiin translucentiga qayb ka mid ayuu gudbinaa marka substance waa wuxuu which partially qayb ahaan alow u ogolaanaya light energy tamar ilaysku to bas inuu mara through si toosa then ayaga si toos inuu mara manaha translucent waxaa waaya qaar ka mid ayuu ogolaanaya marka ilaysku inuu maro the include waxaa ka mid a ayagana such substance walxaasi as oiled paper warqadahaani saliidda la mariyo hadda tusaale ahaan warqada hadii saliid la mariyo kale saliidda waxay samaynaysaa marka haddii image la saaraa imageka inuu warqadii ay kasoo muuqato waxaa kaloo ka mid a mist waxaa ka mid a mist ceryaamada and deep water iyo biyaha ayaa ka mid a numbarka afraad waxaa la yidhahda numbarka shanaad waxaan leenahay marka obique substance walxaa adag obique ereygaa obique waa adag marka walxaa adag maxay yihiin marka substances waa walxuu which do not allow aanan u ogolaanayn maadaama adag aan ka hadalnay ilaysku ma ogolaanayo light energy tamar ilaysku to bas inuu maro thruthen waxaa leenahay marka waa substanceska ama walxuu which do not allow aanan u ogolaanaynin light energy tamar ilaysku to bas inuu maro thruthen si toos uu maro they include waxaa ka mid a such substances walxaasi sida wood alwaaxda ka mid a bricks bulketiga ka mid a anistone iyo dhagaxa intaasoo dhan ma gudbiyaan ilaysku alwaaxu ilayska ma gudbiyo
bulkeetiga sidoo kale ilaysku ma gudbiyo stoniska ama dhagaxaantu iyagana sidoo kale ilaysku ma gudbiyaan. Nambarka lixaad waxaan kaga hadlaynaa rays of light, flare ilays is the path wa wadada along which a light energy taasoo tamar ilaysku aan leynaa marka travels ay ku socdaalayso inay given direction jiha cayaman jihada alaala jihada u ku aadan tahay ayuu ku socdaalaysaa. Marka nambarka toddobaad waxaan kaga hadlaynaa beam of light, beam ereyga beam, beam waxaa la yidhahdaa falaaruhu markay jamac yihiin waxaa loo yaqaanaa beam. Beam of light waxaa la yidhahdaa marka falaara macnaha falaara falaara badan ama falaara koox ka kooban aan waxaanaa beam of light. Waxaa la yidhahdaa marka waa falaara ilaysu ayaan leynaa marka is a collection waa isu ururinta ama isu keynta of a number of rays tira falaara ah. Tira falaara markii lasu geeyo waxaa lagu magacaabaa beam of light ayaa lagu magacaabaa. Nambarka sideed waxaan kaga hadlaynaa marka parallel beam falaara barabara ah, barabara parallel meelo badan ugu socdaan la parallel waa wax markay barabara u socdaan ee isgarab socdaan. Consists of waxay ka kooban yihiin parallel rays falaara isbarbar socda ayay ka kooban yihiin. Nambarka sagaal waxaan kaga hadlaynaa isagana convergent beam falaara kulmis aa la yirahdaa falaara kulmis. Falaaraha waa markay ku kulmaan hal bar waxaa la yirahdaa convergent beams ayaa la yirahdaa. Consists of waxay ka kooban yihiin rays falaara that meet ku kulma at a point bar meel cayiman ayay ku wada kulmayaan macnaha meelo kala duwan ay ka imaanayaan hal bar ayay isla imaanayaan ayaa laga wadaa macnaha. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa nambarka tobnaad divergent beam falaara firdhis. Falaaraha ayana waxaa waaye kuwa hore convergent ahaayeeno meelo kala duwan ay ka imaanayaan hal meel ayay imaanayaan soomaa kuwan divergent wax kalama aan ayagana waa falaara firdhis waa falaarahan waxay bar ayay ka wada tagayaan ayagoo aadaya baro kala duwan. Marka consists of wuxuu ka kooban yihiin rays falaara that come from one point kuwaas oo ka imaanayo hal bar ama hal meel, hal meel ayay kasoo wada dhaqaaqayaan meelo kala duwan ayay aadayaan markay yihiin divergent beams markay yihiin falaaruhu. Waxaan ka hadlayno waa falaar ilaysyadu. 4.2 waxaan kaga hadli doonaa isagana rectilinear propagation of light, baahida toosan ee ilayska uu leeyahay. Ilayskani baahid ayuu leeyahay, qayb uu ku baaho oo toosan ayuu leeyahay. Marka light ilays light rays falaar ilaysyadu travel waxay u socdaan in straight line ama waxay ku socdaan xariiqyo toosan ama straight lines ayay ku soconayaan. Shadows hoosku eclipses madowaadyadu, eclipse marka laga hadlayo inta uu kala baxo waan ka hadli doonaa. Eclipses madowaadku and pineal camera iyo dulwalka kaamiradu are evidence of this property, waa cadeemaha astaamahan. Shadow ayaan ugu hormaraynaa marka shadow hoos hoosasku maxay yihiin. Marka if hadii an a big body shay adag is blazed la dhigo in the path of light, wadda uu ilay soo maraayo waxaa lagu dhaa marka if an a big body hadii shay adagi is blazed la dhigo in the path of light, wadda ilayska imaanaye path of light rays wadda falaara ilayska ka imaanayeen a shadow is formed, hoos ayaa samaysmayo. Waxaan ognahay ilaysku meesha uu ka imaanayo hadii la dhigo walaxi adag, walaxda waxay samaynaysaa wax la yirahdo shadow ama hoos wax loo yaqaan ayay samaynaysaa. Definition shadow muxuu yahay? In case of shadow hadii lagu diyo shadow waxaa leenaha is a dark patch, waa waxa mugdiga ah, waa wadiiqada mugdiga ah formed ka samaysmata behind an oblique body, ka gadaal shayga adkaa. Shayga adkaa waxa mugdiga kadib ama ka gadaal ka samaysmaya waxaa loo yaqaanaa shadow ama hoos. Shadowska wali ku gudi jirnaa. There are two kinds of shadows, laba nooc loo kala qaadaa shadowska. Shadowska waxaan kala qaadaynaa laba nooc, aan kala qaadaynaa waxaan kala qaadaynaa waxa la yiraahdo ampra iyo penumbra. Iska ilaali hadii lagu weydiiyo kindness ama noocyada shadowga ama hoos uu kala baxo maxay yihiin, waxaan leenahay ampra iyo penumbra. Saan ognahay waxaan aragnaa qaybta ampraha waxaa loo yaqaanaa waa qaybta mugdiga zaa'idka ah. Mararka qaar waxaa dhacdo hoosku ama macnaha hoosku inuu laba qayb noqdo, qaybna inuu noqdo ampra, qaybna inuu noqdo penumbra. Ampra waxaa la yiraahdaa qaybta mugdiga zaa'idka, waxaa la yiraahdaa ampra lagu magacaabaa. Penumbrana waxaa la yiraahdaa qaybta mugdi xigeenka ah. Marka waxaan leenahay ampra muxuu yahay marka is the region, waa gobolka ama meeshu of a total darkness, gabi ahaan mugdiga ah formid ka samaysmata behind an oblique body, ka gadaal shaygii adkaa. Waa gobolka adag, gobolka zaa'idka mugdiga ah ama total darkness-ka ah, kaasoo ka samaysma ka gadaal shaygii adkaa. Penumbrana muxuu yahay marka isagana
حيال شادو والله لوك القاداي لوك القاداي قبل يراد أمبرا يقبل يراد بنامبرا بنامبرا محيي أمريكا is the region is a region وقابتة of a partial darkness قابها مجدية قابتة بنامبرا لقوم عوايدو قبيها مجدية حيال قبيها مجدية قابتة حلوة غنا أمبرا فومن وحين كسم اسمها behind an opaque body كجدال شيء أتكايو كسم اسمها سكنا وياه حلينا أمريكا point source of light إليسكان أما إشاني أو برئلك إماتا أياك هالينا سيدي وصميسا هوس برئلك إماتا البرك إماتا أو إليس سميسا يلقى الله point source of light لما أقول قادة دونا سيغنى point source of light إي extended هادو حنقور مرد دونا point source of light قيبت اللي إرادو برتا إشاك إماتا أما إليسكا برتا وحلينا if the source هادي issue of light إي إليسكو is a point you know the bar ana mel ayman uno do umbra is only forming qaybta umbra kaliya samaysmay sida image kaaga muuqato image ka fiiri bartaan aan ku ahay kaarsaka oo u jeeda waa dibic yar meeshan waxa liilada marka waa barti ka imaanaya ilayska bartaan aad u yar tahay bartaan mar allaah marka ilayska soo tago labada falaara ee meesha kaaga muuqato markay tuuraan waxa samaysmay lagu dhaa marka umbra is only forming qaybtan umbra ama qaybta mugdiga saaidka kaliya aya samaysmay maxay umbra hadaan ka soo hadalnay umbra waxaan dhaanay waa qaybta total darkness ka samaysmay waxaan oo gabiyaan mugdigeed marka bonds of light markuu yahay umbra kaliya ayuu sameeyaa hoos ahaan waxaan marka characteristics muxuu yahay marka dabeecadaha shadow mas'uul ahaan yahay marka characteristics of the shadow dabeecadu u lahaanayo shadow is ama hoos as umbra is only forming cool umbra ama qaybta mugdiga kaliya ayaa samaysmata labo the size abrika of umbra ee qaybta mugdiga ah increases way zaaidi kartaa if the distance hadii fogaanta of the screen ee shaashadu increase ee zaaidu and fast versa mana wax kale ma laga wado abrika umbra wuu zaaida hadii fogaanta la zaaidiyo mujida fogaanti hadii la zaaidiyo ama shaashadi hadii la zaaidiyo the distance of the screen fogaanta shaashada tiila hadii la zaaidiyo and fast verse hadii la naqsiin waa naqsa la wada fast verse eriga wax kala maahan hadii aqsiga hadalkaan ayaa u qaadanay mar walba fast verse ga halena marka qayb saddexaad the size abrika of umbra ee qaybta mugdiga ah increases hadii zaaido if the distance of the point decreases hadii zaaidana waxa marka yaraanayo distance of a point decreases fogaanta bartaasi ayaa yaraanaysa ayadana and fast verse hadii taa dhacdana sidee ayaa dhacay waayahay extended ka qaybka extended kaani maano qaybtan extended ka wax kala maahan ishi ayaa la weynayna qana extended waxba lagu daraa ilays ayaa lagu daraa data bar ayaa jumaan hada ishi ayaa waxa laga dhigay mid weyn marka sida image kaaga muuqdo hadaata bar ayaa maray ahayd hada image kan fiiri image ka data aan soo marin isma lahan image kan waxa kaaga muuqda in lagu sameeyay extended in la kordhiyo macna ishi ilayska ka imaanaya ayaa kordhis ayaa la kordhiyo marka laba oo kala qaadayna marka ayda when extended source markii isha la kordhiyo ama ilayskii la kordhiyo is smaller than the oblique body laakiin mar allaala markuu ka yiraa oblique body ga sheegi adka waa kana marka qaytan saas u sameysmay waxaan leenahay marka characteristics kala ay maxay taa marka hadii taa dhacdo umbra and penumbra are formed hadata point source of light markuu aha umbra kaliya sameysmay hadda laakiin extended markii laga dhigo oo waxyar la weynayay waxaa dhacday umbra iyo penumbra labaduba way sameysmay somaa labo sizes abrada umbra and penumbra increases way zaaidayaan as the distance of screen increases mar allaala markii fogaanta shaashadu la zaaidiyo and fast verse ama aksiga dhacaya marka size of umbra abrika umbra and penumbra iyo penumbra increase way zaaida as the distance of source increase mar allaala markuu zaaido fogaantii isha ka imaanaysay markuu zaaido and fast verse ayda ama aksiga dhacaya way qaybta labaad muxuu yahay marka extended ka qaybta labaad waxa uga leena marka extended ka qaybtan fiiri aad la weynay marka oo fiir oo big body ayaa marka hadaa tuheed oo big body ayaa weynaa laakiin hadda maxaa sameeyay ishi ayaa aad la weynay oo extended lagu sameeyay waxa laakiin la yiri waxa waxa leena marka when the extended source ka is bigger than the big body mar allaala markuu ka weynaa sheegi aad ka markuu ka weynaa hadda image ka umuqta fiiri meesha fiiri extended source kan aad u weynaa oo bigger waa kana marka sheegi waa kana aad ka oo hoos ka sameeyay marka maxaa dhacaya marka hadii extended ka aad loo weynayo oo big u yaraado hadda waxeed
extended ki waa weyna laakiin obiga kama weynin sheyga adka kama weynin laakiin hadduu waxay tahay obiga ayuu ka weynaa sheyga adkaa ayuu ka weynaa oo hoos ka sameynaya waya characteristics ama dabeecadaha dhacaya xiyaa marka ambra and binambra are formed marka maxaa waayeena sidoo kale ambra iyo binambra baa labaduba way sameysmayaan the size abrica of the ambra ambru is smaller than wuxuu ka yaraanaa the size of binambra abrica binambra ambri ayaa yaraanaya binambri ayaa weynaanaya marka if the distance of the screen increases hadii fogaanta shaashadda oo wax ka imaanayaan hadii la kordhiyana ambra decreases ambri ayaa yaraanaya and binambra increases binambri ayaa badanaya waa real life hal example oo real life aan soo qaadanay waxaa leenaa pids shimbiruhu flying in high in the air kuwaasi ku duula jooga sare ee hawadu do not cast lama qiyaasi karo their shadows hoosaskooda on the ground dhulku waxaan ognahay shimbirku hadduu hawada zaa'id u galo hooskiisa dhulku laguma qiyaasi karo soo maan kan waxaa waa real life la soo qaatay example caadi wa waxaa leenaa marka 4.3 eclipses and waa leenaa madowaad eclipse waxaa layiraahdaa madowaad waxaa dhici kara laba madowaad dhici karta waa arkayna ayagana the sun qoraxdu is 400 times larger than the moon waxaa leenahay qoraxdu 400 oo mar ayay waxay ka dheer tahay dayaxu iska ilaali meeshan waxaa lagu leeyahay qoraxdu 400 oo mar ayay waxay ka dheer tahay qoraxdu yad welina the moon dayaxu and the sun iyo qoraxduba abiir waxay u muudaan to be the same size inay isku cabir yihiin waxaa lagu dhahay qoraxdu 400 oo mar ayay waxay ka saraysaa ama ay ka dheertahay dayaxu welina dayaxa iyo qoraxdu waxay u muuqdaan inay yihiin isu cabir ay u muuqdaan way u muuqdaan lemaayeen mar walba qoraxdu ayaa 400 oo mar dheer it is because tani waa marka ujeedku the sun qoraxdu is 400 times away from the earth tani waxaa leenahay marka waa suurtagalnimada qoraxdu 400 oo mar ayay ka fogtahay dhulkaan leenahay marka the sun qoraxdu is 400 times away from the earth waxaa leenahay marka qoraxdu 400 maadaama 400 oo mar ay ka dheertahay dayaxu 400 oo marna way ka fogaan kartaa dhulku as compared to the moon mar alaala markii loo barbardhigo dayax markii loo barbardhigo they subtendi waxayna dhacaan the same angle xagla isku mid ayay dhacaan on the eyes indhaheena qofka markuu fiiriyo kale xagla isku mid ayay u dhacayaan maxay la qoraxdu uu dayuxu adiga xagla isku mid ay ku dhacayaan soo ah and hence kadibna abiir waxay u muuqanayaan to be the same size inay yihiin isu cabir maaha marka hadalkan wuxuu sheegaa marka qoraxdu iyo dayuxu inaysan isu cabir ahayn ayuu sheegaa waya the earth dhulku revolves wuxuu ku wareegaa around the sun qoraxdu in 1 year sanadkiiba 300 maalin waa 365 aan waxa waaye hal loo qeybiyay 4 waxa waaye ruuc maalin waaye manaa 365 maalmood oo complete ah iyo maalinkii oo 4 loo dhigay maalinkii 24 saac waaye haddaan 4 u dhigna maalinkii 6 saacood ka mid ah marka sanadka guudaan wuxuu ka kooban yahay 365 beri iyo ruuc maalin ayuu ka kooban yahay ruuc waxay tahay hal loo qeybiyay 4 waaye manaa maalinkii oo loo qeybiyay 4 meel waxaa layiraahdaa ruuc maalin muxuu yahay 6 saacood waaye 6 saacadood waxaa loo yaqaanaa ruuc maalin ayaa loo yaqaanaa way as halka the moon dayuxu revolves as in uu ku wareego around the earth dhulku in 29.5 days 29 beri iyo bar ayuu ku wareegaa asagana fiiri marka dhulku wuxuu ku wareegaa qoraxdu hal sano oo kumbilidu ku wareegaa laakiin dayuxu wuxuu ku wareegaa dhulku 29 maalmood iyo bar ayuu ku wareegaa the sun qoraxdu the moon dayuxu and the earth iyo dhulkuba may happen waxay dhacaan to be on the same straight line meela isku mid ah oo meela isku mid ay dhacaan twice in 29.5 days ha twice fiiri waxay dhacayaan marka laba laab ayay dhacayaan marka 29 beri iyo bar ayay dhacayaan but not in the same plane laakiin salxa isku mid ma dhacaan anaa hal meel kuma wada yaalaan waa manaa salxa wax kala mahan because the moon dayuxu is inclined at 5 degree wuxuu janjeeraa 5 degree ayuu janjeeraa to the orbit marka loo fiiriyo orbit ama meerayaha of the earth ee dhulka marka loo fiiriyo asaga wuxuu janjeeraa dhulku ee maya dayuxu wuxuu janjeeraa dhehe janjeer 5 degree ayuu janjeeraa
there are two types of eclipses marka madawadidu laba loo qabinaa marka laba madawada jiro waxaan ognahay aan wada naqaano lunar eclipse iyo solar eclipse waxa la yiraahdaa waxa dhaca wax la yiraahdo qorax madawa waxa dhaca wax la yiraahdo lunar waxa la yiraahdaa dayax madawad dayaxu marmar qaar eclipse ku dhaca madawada ku dhaca solar eclipse uu dhaca labadu waa naqaanaa dayaxu uu madawadaa een qoraxdu way madawataa marka laba nooc ayaa eclipse ku kala qaadanaya there are two types of eclipse laba madawad ayaa jira marka maxay kaliye marka lunar eclipse dayax madawada la yiraahdaa dayax marku madawada waa lunar eclipse iyo waxa kale oo jira waxa la yiraahdaa solar eclipse iyo qorax madawad lunar eclipse wuxuu yahay marka lunar eclipse is always had a formed wuxuu sameysmaa on a new moon day xilliga ama dayax marku cusub yahay ayuu sameysmaa asaga lunar eclipse is also caused wuxuu sawaa on a full moon la asaga mararka qaar uu dhacaa dayax hadduu dhameystiran yahay provided the following conditions exist laakiin waxaa jira marka xaaladahan ayaa jiri kara xaaladahan soo socda ayaa jiri kara the sun qoraxdu the earth dhulku and the moon iyo dayaxuba should be the same straight line waxay dhacaan meelo toosan oo isku mid ayay dhacaan and same plane iyo salxa isku mid earth dhulku must be in the middle mar walba waa midka u dhexeeya soo ugu dhexeeya marka dhulku soo ugu dhexeeya isla fahmno dhulku ma ahan cirka iyo dhulka macnaha dayaxa iyo qoraxda inuu u dhexeeyo maahan laakiin wuxuu ugu dhexeeyaa dhulku asaga wax wax ku dhacaya waa mar walba dayaxu markuu joogo dhulkuu la joogaa dayaxu markuu baxana dhulku wuxuu baaqi usii ahaanaa wuxuu baaqi usii ahaanaa qoraxda marka sidaa daraaddeed labadooda hal mar kuma wada dhici karaan wuu u dhexeeyaa mar allaala mar waxaa la jooga dhulku mar waxaa la jooga qoraxda marna waxaa la jooga dayax soo ah waxaa la dayaxi iyo qoraxdiba hal mar ma wada joogi karaan dhulka sidaa daraaddeed marka annaga marna waxaan haysanaa qorax oo maalinkii aan haysanaa marna waxaan haysanaa dayax oo habeenkii aan haysanaa sidaa daraaddeed marka dhulku aan annaga ku nool nahay wuxuu u dhexeeyaa marka qoraxdii iyo dayaxi ayuu u dhexeeyaa marka lagu dhahayo if must be in the middle marka lagu dhaha wax kale maahan dhulku wuxuu u dhexeeyaa u dhexeynta marka waxaan u qaadanayna inay tahay marba marna inay qoraxdu imaanayso marna inuu dayaxu imaanayo the lunar eclipse dayax madawaadku is classified waxaan u kala qaadanaynaa as total lunar eclipse iyo partial lunar eclipse waxaan ognahay dayaxu markuu madawaado marna total lunar eclipse aa dhaco dayaxu gabi ahaan ayuu madawaanaa marna partial lunar eclipse ayaa dhaco marna dayaxu qayb ka mid ayuu madawaanaa marka waxaan leenahay labaan kala qaadaynaa total lunar eclipse maa jiro ma partial lunar eclipse aa jiro waxaa jira marka waxay kala noqonayaan dayaxu ma gabi ahaan ayuu madow yahay ama dayaxu ma qayb ahaan ayuu madow yahay marka waa kanaa marka fiiri imagekan sida kaaga muuqato lunar eclipsiga dhacay waa kanaa lunar eclipse qaabkan u dhaca marka dayaxu waa kanaa qaab noocaas u dhaca marka okan ka socda solar eclipse muxuu yahay marka isagana qorax madowada dhirada qoraxdu markay madowaato solar eclipsiga when the sun qoraxdu the moon dayaxa and the earth iyo dhulkuba are in the same straight line mar allaala markay dhacaan straight line markay dhacaan xariiqeedo toosan ama meelo toosan markay dhacaan and the same plane iyo salxa isku mid a and the moon dayaxu is in the middle dayaxa ayaa markaan wuxuu noqonaa lagu dhaha middle mid ka dhexe solar eclipse dayax madowaadku is formed markaas ayuu dhacaa moon in the middle solar eclipse is formed markaas ayuu solar eclipse asaga ee dhacaa waa kanaa marka solar eclipsega asagana qaabkan ayuu u dhacaa asagana ujeedaa maleynaa meeshaan sawirkan solar eclipse qaabkaa ayuu u dhacaa asagana okay aan ka socon pinhole camera dulalka camerada it is a box waa sanduuq with a very small hole kaasoo leh duleel aad u yar waxaan leenahay pinhole cameraha duleelka camerada it is a box waa sanduuq with a very small hole kaasoo leh hool yar ama duleel yar the screen shaashadu is opposite to the hole waxay kasoo horjeedaa oo opposite ay ku tahay hoolka ama duleelka ayay opposite ku tahay when an object markii walaxi isblaysed la dhigo in front of the hole kasoo horjeedka duleelka an inverted image qaliban inverted waxaa la yihahdaa imageka qaliban image qaliban qaliban waxaa waaya meesha madaxii ahay ayaa lagu noqonaya meesha lagu yaheedna waxay noqonaya ayadana madax ayuu noqonaya inverted mobilada lagu sameeya baa invertedka markii imageka la sameynaya inverted lagu samayn karaa haduu imageka kaa qalaxdo is formed on the screen shaashadu ayuu ka samaysmaa marka waa kanaa sidaa kaaga muuqato imageka falaartan hadda fiiri
kore u jeeda duleelkii kaamirada lagu aadiyay oo sanduuq yar ahaa den uu ka baxay halka markuu tagay maxay noqotay falaart fiiri madaxweynuhu u jeeda marka hoos ayuu u jeeda hadaata kore ayuu u jeeday laakiin hadda maxay u jeeda marka hoos ayuu u jeeda this is pinhole camera kani waa duleelka kaamirada iyo image ku sameeyay okay magnification qaadada waa golden formula iskiinale qaadada ku anfacay chapter kan ugu shaqeynayna hadduu ilaahay raado chapter ka xigana ugu shaqeynayna 5 ka labada chapter baan ugu shaqeyn doonaa hadduu ilaahay raado insha Allah magnification magnification waxa lagu helaa marka this is golden formula tan waa qaadada daabiya magnification waxa lagu helaa hi oo loo qeybi ho waxa la eegtahay di oo loo qeybi do sadraadeeda magnification ka waan kala qaadi karnaa mar waxa ku helaynaa hi oo loo qeybi ho magnification mar waxaan ku helaynaa di loo qeybi do sadraadeeda mar waxaan qaadan darnaa waxaan qaadan karnaa hi oo loo qeybi ho waxa la eegtahay di oo loo qeybi do m waxa laga soo gaabiyay magnification hi waxa laga soo gaabiyay height of image ho waxa laga soo gaabiyay height of object di waxa laga soo gaabiyay distance of image do waxa laga soo gaabiyay distance of object okay let us tusaale kuwad aan qaadan example-ka example 1 ee chapter-ka 4 chapter-ka 4 waxaan u maleeyaa halkan example clear ayuu buug qoraa then chapter-ka 5 ayuu gudbi doonaa okay halkan example aan la xalino waxaan u maleeyaa marka an object walaxi 4.5 meter height joogeedu yahay 4.5 meter is placed ayaa waxaa la dhigay in front of a pinhole camera kasoo horjeedka duleel camera if the width of the camera hadii balaca kaamiradu is 36 cm ee tahay 36 cm and the size cabirka of the image ee image kuna is uu noqdo 1.8 cm hal dhibic 8 cm find the soil the distance of the object fogaanta walaxda okay example kan sabuurada aan ku xalino marka waana example ka kaliya ee ku jira chapter ka 4 way hay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku jirnaa wali chapter-kii 4 waxaan ka soo sheekeynay qoraaladii iyo definition-adii iyo wixii uu ahaa waxaan kaliya aan gudagali doonaa halka example ee chapter-ka 4 ku jira hal example kaliya chapter-ka 4 uu leeyahay halka example ayaan rabnaa inaan isla xalinno marka inta kale waan soo aqrinay waan isla soo fahamnay example-kan markaan xalinay kadib waxaa jiri doonta xisadaan su'aal fiisig ah oo chapter-ada aan soo qaadanay chapter kamid ay ka imaan doonta oo awalmarin lagu heli doono insha Allah laakiin su'aasha inta aanan gaarin waxaan ka hormari doonaa example 4 example 1 aan dhahay ee chapter-ka 4 aan ka hormari doonaa example 1 ee chapter-ka 4 ama halka example ay ku jira chapter-ka 4 wuxuu leeyahay walax joogeedu yahay 4.5 meter ayaa la dhigay kasoo horjeedka duleel camera an object 4.5 meter height is placed in front of a pinhole camera walax joogeedu yahay 4.5 meter ayaa waxaa la dhigaa lagu dhahay kasoo horjeedka duleel camera object iyo height aanaysana ho aanaysana height of object aanaysana walaxdi aanaysana waxaan leenaa marka height of object aanaysta horto oo 4.5 meter waxa lagu dhahaa marka waxaa la dhigay marka walaxdan joogeedu yahay 4.5 meterka duleelka camera kaamiradaas balaceedu wuxuu ahaa 36 cm waxaan istaa di distance of image 36 cm ayaan istaa waxaa lagu dhahay then waxaa lagu dhahay hadii cabirka image ka ama size of image ka hi waa marka height of image iyo size of image ergan size height ayuu la macnaa yahay iska ilaali cabir waa asagana waxaan leenaa hi asana waxaan haysanaa 1.8 cm ayaan haysanaa asana waxaan haysanaa 1.8 cm ayaan haysanaa okay waxaan la siiyay ho waxaan la siiyay di waxaan la siiyay hi aan la siiyay ugu dambeyn maxaan la lahay marka waxaan la leeyay find the soil the distance of image distance of object waxaan soo raadinaynaa marka do aan soo raadinaynaa distance of object aan soo raadinaynaa do waska cadda hadda waxaan soo baranaa anaga hadda waxaan soo baranay magnification ku in lagu helay hi oo loo qeybiyay ho waxa la eegtahay di oo loo qeybiyay do sadaradeed waxaan leenahay marka golden formula soo qaadanaynaa formulada daabiga ahaa aan soo qaadanaynaa waxaan leenahay hi oo loo qeybiyay ho waxa la eegtahay di oo loo qeybiyay do qaadadan waa muhiim iska ilaali qaadadan waa muhiim
قاعدتان حال ربا إن المر والبقاد حفظتا أعتقانه H I look at me, H U, select I D I look at me, do Sadra de Marca. Afartani, Mesha Kutala, Mid Alal Mitkal Woodre and Redding Kerta. Hadohanesta, Kanwanesta, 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 Kanaledre. Sibasida Kuradik Ramark. Sibasida, cross multiplication as a vera, Kuka Adan Sosarana. Lavana Skurfana, Lavana, Oskurfana. Lavana Skurfumarka. H I or good of the D O, select I, H O or good of the D I. Dan waxaan sameynaa marka aniga maxaa laga rabaa D oo laga rabaa meel walba waxa uu qaybisa HI inta aan qabinayna HI inta aan qabinayna HI HI ayaa jaas ku bixay D oo waxa laagtaa marka HO oo lagu dhuftey DI oo loo qaybiyay HI saadraadeed marka waxaan leenahay distance of object ee laga rabo Soomaaliga distance of object ee waxa lumiya marka height of object oo lagu dhuftey distance of image oo loo qaybiyay height of image soman okay qaadana ku shaqeyna marka way fududahay basid aan ku shaqeyna marka waxaan leeyahay do do waxaan leeyahay marka do waxa leegtahay ho oo lagu dhuftey di oo loo qaybiyay h r soman kana ku shaqeyna marka do waxa lama tahay ho maxaa nista ho maxaa leeyahay 4.5 meter 4.5 meter haye di ay maxaleysiyay 36 cm ay leeyahay divided by la yaa marka h i maxaleysiyay 1.8 ay leeyahay halena 1.8 cm ay leeyahay d o waxa leegta marka wax kala sameeyna horta cm-kan iyo cm-kan labada halbeeg isku dhex waxa ay soo baxay meter ay noqdaan afar dhibic shan aan ku dhufanayna marka afar dhibic shan aan ku dhufanayna marka 36 okay calculator-ka noo soo qoo waxaan leenahay afar dhibic shan calculator-ka soo baxso waxaan leenahay afar dhibic shan lagu dhuftaan leenahay 36 waxaan noo soo baxayso 162 waxaan leenahay 162 4.5 times 6 Roman 4 meter divided by 1.8 d oo xileegta marka okay u qaybi marka wax kala sameen 1.8 u qaybi divided by 1.8 90 ana soo baxay marka 90 meter saadraadada marka waxaan soo baxday 9 meter ayaan soo baxday example ka waxaan la daray d oo iska fududa waa simple adaa sameyn karaba hadaa fiiriso waxaad haysato iyo wax lagu dirada sameyn kara halka example ay ku koobnaa chapter-kan marka chapter-ka intaas aan ku gudnaa duu ilaahay insha Allah xisadda waxaan bilaabi doonaa chapter-ka shanaad aan bilaabi doonaa duu ilaahay waxaan ka horeeyay marka su'aasha abaalmarinta lahayd ayaan sabuurdu ku qoreynaa dinna waan sharxi doonaa jawaabta waa idin ku sugi doonaa duu ilaahay okay en su'aasha aan sheegina marka aad u ilaahay insha Allah su'aasha maxay tahay anaga waxaan ka soo hadalnay chapter-ki koowaad chapter-ki labaad iyo chapter-ki saddexaad iyo xisadaan oo hadda noo soo dhamaatay iyo chapter-ka afraad aan ugu hadalnay maadaama xisadaan hadda aan qaadanay marka su'aasha aan isweydiinayno waxa nooga iman doonta marka chapter-yada hore waxaan ka soo qaadanaynaa chapter kamida saddexda chapter ee aan soo baranay su'aasha maxay leedahay marka okay sabuur da fiiri su'aashu waxay ku leedahay waxay leenahay fine su'aashu waxay leenahay fine the intensity fine the intensity level fine the intensity level in decibels fine the intensity level in decibels for a sound wave anlana marka sound wave keda du yahay sound wave of intensity 2.5 times 10 to the power negative 10 watt per centimeter square su'aashu waa tan marka su'aashu maxay tahay fiiri marka
halenaay waxaan waxa laga rabaa inaad soo hesho intensity level ka ha heerka heerka italka in decibels adoo ku soo saarayo decibels adoo ku soo saarayo kaaso sound wave intensity uu yahay 2.5 times 10 to the power negative 10 watt per centimeter square jawaabtu ayaan idinka sugnaaba insha Allah. Like, share, comment, gambalaka daisy!